madaxweynaha waqtiga soo dhamaaday ee federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa soo dhaweeyay sharciga golaha shacabka jamhuuriyadda federaalku ay ka soo saareen jiheynta doorashooyinka iyo si shaqeynta hay'adaha dawladda ee waqtigoodu dhamaaday sharcigan ayaa dhigaya in gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka Soomaaliya ay muddo 2 sano ah ku diyaariyaan qabashada doorasho toos ah oo qof iyo cod ah madaxweyne farmaajo oo qoraal soo saaray ansixinta baarlamaanka kadib ayaa sheegay inuu sharcigan yimid kadib markii qaar ka mid ah dawlad goboleedyada uu ku eedeeyay in ay curyaamiyeen heshiiska 17-kii Sebtembar ee 2020-kii ee doorashooyinka dalka oo 26-kii Sebtembar 2020 uu ansixiyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay qaadayso doorka kaga aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen golaha shacabka oo uu tilmaamay inuu dalka u jihaynayo doorasho toos ah dibna ugu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale sheegay in aanay aqbalayn faragelin shisheeye oo lagu sameeyo doorashooyinka dalka oo uu tilmaamay in ay yihiin arrimo ay u madax bannaan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay u qabsanayaan doorashooyinkooda. Hase yeeshee, geesta kale, midowga musharrixiinta madaxtinimada doorashada ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aanka ay meel mariyeen golaha shacabku, kaas oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah isla markaana fowdo iyo qas u horseedaya dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Warsame, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka sii horreeyay ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubno kale oo ka mid ah midowga musharrixiinta ayaa shir jiray oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho kaga hadlay arrintaas iyo talaabada lagu bedelay taliyihii ciidamada gobolka Banaadir. Isla maanta waxaanay yiraahdeen waxa maanta meesha la taagan yahay waa meesha laga hadlay oo wadada la soo maray siyaasiyan isku daynay war caqligu ha shaqeeyo, yacni caqliga macquulka ah ha shaqeeyo, caqliga qalloocan yaanu shaqeynin, war inta yaanay la yeelin, kan yaan la yeelin. Wax kasta oo xumaan oo la sameyn karay oo dalkan dagaal lagu geli karay maxamed cabdullaahi farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale kheyr sharci ku xirxir, kuwo la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimiday raacday, kuwo la magacaabay iskaba dhaaf ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. wax yani wa dalkan intaasoo dhan wayaan un wax ka sii xun yaanay dhicin yaan la isdilin waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaa inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday maxamed cabdullaahi farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo yaa tolahay inta la yiraahdo qoryaal la qaatay la dagaalamay ah waa ka adkaysanay dadka soomaalida ka adkaystay ganacsataa ka adkaysatay shacabkaa ka adkaystay shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay waxa aan soo marno horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan wiilka saakay saada qaal lagu bedelay la yiri maxaa lagu sameeyey wariyaa hooy farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasaqa ku jirtaa lugaha lagu geliyo ha gelin maandhow gacaliya ha gelin waa wiil yaraa taa mustaqbalaad leedahay 30 sano 40 sano 50 sano hor laa cimrigaa ka dhibna haddii ilaahay ku siiyo ha gelin dhiiqada nimanaa ku jiro nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin nimaa ka baxay saake ka bax adigana ha gelin darajo ma aha maxamed cabdullaahi farmaajo iska male darajada maxaan ku yiraahday kii kale waxuu ahay xijaar iska male darajada darajada qaanuuna iska leh sharciyaa leh ay ku timaadaa ay ku jirtaa ay ku ixtiraaman tahay qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada dalkan hore uu darajo kuu siiyey maanta meesha ay joogta meesheedi maaha ha ku dhumin wadadaas jeneraal odowa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa intaa laga keenaa kanaa laga keenaa jeneraalow odowaayow wiilkeygiyow maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha saadiq john wadada uu fura kuu fura wada kale oo kuu furan ma jirto mid kastoo kalood qaado haddaad aamusad guriga gadaal u gashaxataa eedaysana tahay maanta wadada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye karaamo iyo sharaf kaasaa kaasay kugu jirtaa mid kale kuguma jirto khatarteeda la dalku inuu maraayo oo keeni karta xasilooni darro taasna ay sababayso doorashadii oo ilaa hadda aan laga heshiinin ilaa haddana ay u muuqato in mataqaanaa institutionada waqtigooda dhammaada ay rabaan inay
كربسي عن شرع أهين أو كيني كره حسنون ضرها إسمايان تاسنا هذا وحاب لعبته إن لا أركو سان سانتي دحمات عيدا كغلب كسيد أنا كتاب سمان يدو مدحدي دولة جوبلاد يدا يد دولة الفدرال أي فديان أنت أنا مدحيلت كيسو دمان مدحينا حيل كيسو دم هذا هذا أيو جوجشي دو سمرب كيسو استعج الدنيا دا أيا دب وصو يجلاشي مركو مرر بضان اسكو دايه مدكور دين اما مدحوين يال ويرارو اما مدحك لا ويرارو اما واع عيدان استعمالا وان ري حكمت دا صوحرتي واع عيدان كليا آن كدقني ايا الدنيا دو وحيكو قولي ستيني مركلة فيلا صومالي كسو كحيسو اساقي او تيندا دا افسيوني صومالي اسكو كانت مركي اساقو وكفش المي شقدي كليا oo qaranku ka rabay tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sidaad marxaatayid ka tiin ka tagay maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday jamii agteeda saaxiibada raal laga hadaan waa ku hoggaamin kooxeed sababtoo ah madaxweynadkiisi waa dhamaaday filla Soomaaliyeena asoo hoggaamin kooxeed uu dhex fadhiyaa filla Soomaaliyeena waa og yahay hoggaamin kooxeed uu dhex fadhi jireen وعصمها أيوة كعيدا بدن كقبيل بدن كأود بدن دحف ديجرين لكن مدعوين بيسن هاجرين أيوة حتى شاكنا يعود أكتين تاريخ ده مركا أنك هو قامي كوحيدا ونقانا وحان رأى مركا إنا الشيء هو قامي كوحيدا وحو سمعيناي هنتيدي نوع دعايا داد كينا وحقارتك يو تارجت قرينا يا أو دونانا يا داد كينا أو إسليا يهي أو كتون سيا إلي واحد ديدي كران يو دقالكو قاضي هدو أضي دقين يهي هدو قنع سدي يهي هدو سياسي يهي dalku wuxuu gali hubanti la'aan maanta waa ognahay dhul lama gado sababtoo ah dadku waxay ogyihiin inaas meel ay tagaan isaa qoonin bangiyada investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meesha uu jiro ganacsigii ma socdo sababtoo ah qof kasta oo maalgashi sameeyaysa waa inuu ogtahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meel ay tagto ay jirto wax kasta waa istaagsiin dalka saa la socotiin mobaylada jidka la isaga dhaca دكانك الوضع وحصل دم وحكينا انفلات الأندية عن كبح أمنية لهذا فوضى ذلك أوجليي وقامي كوحيدك محمد عبد الله فرماجا كينا يا أرنتاس أيضا سيدا ازدراجد وحررنا وقادة نيو قفوة بمشكلة قرغيس أبو إمانيسا حدو كوستيكي سيريا هاي حدو لبكي سيريا هاي ومهدسية هاي تليها ما انت ديدي إن أو كل دقاقو أرنتاس أيضا كوة كالو أنت سلميانا لباتده إنه غفر دامي صارتو إنه أقاتين إن أساق الله ميدو تلاب قادة يعني نبكي فرماجة دل كان لوغة بدبادي كرام